السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن ميلو الباد جوكتان يسيكس دون ولا سعوتان صاحبي يال كوسو دوادا دوني دا 24 هو اتكلا سعوتان برام جيكال دوان يدعضوين كاوا وين ايه ودا مادا جيسكا اي عالم كما او آن مرولبا سوق هذا نو حابها مركاسي كتاك برامج كان وحان سيجارة وقور فين دونا هديو ربي رالي كان وضو دقيقة ده سو سعودا حالة ده ودن كمريكان كي يبقرتو يدا سعوديكا ومالميه لسو دافي سوين لو هذا الهيي دولة ده مريكان كه إيا حكومة ده جو بايدن هجا مين ايو إيا تلابوين كا أي كاقادي كرتو محمد بن سلمان دحال سواه بقرتو يدا سعودي عربيو لغو إيضاين ايو إنو كلوغ لها دلكي وريهي ودنك سعودية أرد شيء إيه جمال خاشقجي كاسي أو ودنك تركيا لبضة كوني يسديدي وطبنكي سفالحن لو قدلي ودماد عالم كي يدد كهرما حقوده إنسان كأدودنا أي مدوين كي أدن بييبا سوين أهد الهيين لكن دمان هذا الهي نداسي هيدا حقود إنسان كا وحاقريي مدحوينيه ودنك مريكان كا إيه حلك بنيي دونالد ترام أو سوين بغرتو يدا سعودي عربية ورد عسانا اد مودانا ان اوسان واح بادان او دان اكالاهين اريما حقول انسانكا ايا حالة دا قود مركا لو فيريا دا عددن ايا كوكالة تو لاميدا واسيدا اي شيغيان دادكا اريما سياسة دا اندين دايا ايا داد بادان او واحكا قري قودهان حالة دهان وحا اد لو هادلا يا لبادي ما المودة ادن بي وربحنتي ورقيسكا دا نيوك تايمس باهي اي دولة دا مرايكانكو ان اي ارين تاسي ديب اسو عصبوني سيسي مركا هربا وحلا سوغي اي هايد ان او جو بايدان تلابا كبادران مدي دونال ترامو قادي دونو لكن مركي لا فيريو كوار سوغدي يددكو سيدي اريمهاسي او سوغيين اوغونا داكتاغا يين تلابا دا او قادي مدحويناها ودن كا مرايكانكا جو بايدان اي واحي تا مدو شاقي بقر سلمان او الله هذلي وننكر دلي محمد بن سلمان إن أين مرنبة رما حقول إنسان كيو حابها لامدك أين عدنا أدب فريسان دون حكومة ديسونا أي أرين تاسوين وشاقين دون تسبد اللبادان أي كسامين دون تقودهان مركا لفيري وحيددكم مركا سويدين يان محمد بن سلمان مركا أرماها سيصوب بحين وحاقاد له هذا الهي قلدي دونالد ترام إيو حكومة دي سي رقي أو دونو ياني قوبها شرعي ودن كمريكن كا أي جيان وراقا كالدوان أو أي دونو يان إن أي أسما يان ننكن إن أن قبقي سبا لتابن كرين أمبا وحيابو سينا يا مغنقليا أما دماند إن أن قدها ودن كمريكن كدعوة لغاقسو أوغي كر هويني دي أدونا نايد أيا إيادونا كهذا شيء أو وحاي شاكتي إن أو جمال خشوق جعدالة ربو ورباهين تعالم كأيا داد بدانو أرماعو قول إنسان كأدوالا أيا سوين أي أرهنتاني أولي ريقاليسي مركا لفيريا وربيحنتان أي صوصارين إيو إن لشاكي كلوغ لهانشاه محمد بن سلمان إيو وليبا إيادا أولا عسكان أيا دادكي كلوغ لها أدوانشوه دي مادام أي داد إساق آدو قول دواحاين إنتاس مركي تاغنايد waxaa si weyn looga warsugay dadkuna ay u dhagtaagayeen talaabooyinka uu qaadi doono wadanka Mareykanka maxay tahay laakiin wadanka Mareykanku wali ma uusan soo saarin go'aan rasmi ah oo uu arintan ka qaadi doono iyo talaabooyin uu sameyn doono oo Maxamed bin Salman la xiriir laakiin wadamadan waxaa jira xiriir soo jireen ah oo ka dhaxeeya markii la fiiriyo masuuliyiinta Saudiiga waxa ay mar walba ay u arkaan in arinta iyaga iyo Mareykanka xeebaha labadooda u dhaxeeya sida khubaradu sheegayaan ay aaminsan yihiin in Mareykanka ay ka haystaan ballanqaad ku saabsan in iyaga laga qaato saliida taas bedelkeedana ammaan la siiyo arintaasi oo soo jirtay tan iyo markii shirkadii ugu horeysay ee Mareykanka ay qandaraas saliid ah lagashay Saudi Arabia 1900 iyo sodomeeyadii markay ay ahayd halkaas Saudigu waa damaanad qaad weyn oo uu haysto oo uu isleeyahay marnaba ma dhacayso in ay dhibaato ka soo gaarto sidoo kale to falanqeyaashu waxa ay ka hadlayaan arrimahan iyaga oo sheegaya in marka diblomaasiinta arrimaha dibadda Mareykanka kuwa u qaabilsan loo soo gudbiyo qeyladaan la xiriirta Saudiga ay qof walba xasuusiyaan in boqortooyadu aysan xulafo kaliya la ahayn Mareykanka balse ay sidoo kale tahay saaxiib aad u dhow oo dan wadaaga macnaheedu waxay tahay in
hawlad dana waaweyn ay ka dhaxayaan waliba Mareykanka waxaaba uu dan wadaag isagu u yara waxa weeye waxaaba isaga ay danta weyni ugu jirto sidoo kale to maamulka Biden ayaa waxa uu sheegay in uu san ku degdegaynin cunaqabtayno oo dul dhigo Bin Salman iyaga oo marmarsiye ka dhigtay in ay boos u banaynayaan in isfaham wax lagu dhameeyo guudahan xaaladii ka dhaxtaagna isfahamka lagu dhameeyo muxuu yahay reexa shuqji iyo wulashii khashuqji khashuqji maanta ma noolo cadaaladii uu u baahnaana ma helayo wulashii laakiin deboqortooyada waa ka ashireen oo imaaraadku u kala gar qaaday oo hawsheed iska fudaatay inkastoo gabadhan doonanayd ay arintaasi aad u dhibsanayso wariye ka tirsan wargeyska The Guardian ayaa waxay sheegtay in waraysiga ay la yeelatay afayeenka aqalka cad ee Jen Psaki ay ku taageertay go'aanka Washington ee ah in aan si toos ah loo bartilmaameedsanin dhaxal sugaha da'da yar ee Maxamed bin Salman kaasi oo sanadaha soo socda habka uu u hoggaamin doono waddankiisa iyo isbedelada uu boqortooyada ku sameyn doono dhammaantood wax badan la iska weydiinayo waxaa jira qaabab badan oo lagu xaqiijin karo in arrinta Jamal Khashoggi mid la mid ah aysan dib dambe u soo noqonin sidoo kale tan waxaan fursad siinaynaa in boqortooyada iyo waliba anaga aan isfahan wax ku dameyno oo xaaladda lagu dhameeyo guud ahaan xiisadana lagu damiyo ayay tiri Chambersky sida ay soo xigatay wariyahan ka tirsan wargeyska The Guardian Xafiiska madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu isaguna dhagaha ka fureystay dhaleeceyn xoog leh oo uga imanaysay hoggaamiyaal ka tirsan xisbiga talada dalka Mareykanka haya ee uu isagu ka mid ka yahay Dimuqraadi oo kuwaasi oo doonaya in tallaabo adag oo degdeg ah laga qaado Ilhan Cumar ayaa ka mid ahayd oo doonaysa in cunaqabatayn iyo xayiraado lagu soo rogo kana tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka waddanka Mareykanka ka tirsan xisbiga dimuqraadigana kala tirsan Joe Biden aad u taageersan si ugu ololeynaysana aad ogeydeen khubarada qaar waxa ay qabaan in Biden uu soo saari doono go'aamo kala duwan laakiin madaxweynaha Mareykanka ma uusan cadeynin waxyaabaha go'aamadaasi ay noqon karaan marka laga yimaado in uu Saudiga u xaqiijiyay in shuruucda ka dhaxaysa iyaga iyo Mareykanka ay isbedelayaan oo taade wada hadalkii uu Boqor Salmaan khadka taleefanka Joe Biden kula yeeshay ayaa lagu cadeeyay sidoo kale to warbaahinta waddanka Mareykanka uu ka mid yahay telefishinka CNN oo xaruntiisu ay tahay waddanka Mareykanka arrimahan aad ugu dhundulela ayaa waxa uu isaga oo soo xiganaya ila wareediyo xogogaala tabiyay in maamulka Biden uusan miiska u saareynin qorshe ku aadan ciqaabista Bin Salman iyada oo sababtuna ay tahay in Mareykanku uusan doonaynin in uu khatar geliyo joogitaankiisa waddanka Sacuudiga marnaba miiska uma saarayo boqortooyada iyo waliba iyaga xitaa uma saara miiska in ay arintaas iyada ku dhaqaaqaan oo talaabo noocaas ah ay qaadaan waxa intaasii dheer in aqalka cad uusan wali waaxda arrimaha dibadda ka codsanin in ay soo gudbiyaan nooca ay noqon karto ciqaabta iyo ninkan Antonio oo hadda hoggaaminaya xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ah wasaaradiina hoggaaminaya wax loo diro dalabi ma jiro marka guud ahaan markaan isku soo wada koobno marnaba sida ay dadka arrimaha siyaasadda indhindheeyo dhundulela qaban ma dhici doonto in dawladda Mareykanku tallaabooyin kuwa dad badani hadda maalmihii la soo dhaafay markay hadalladani soo baxeen ay filayaan in uu Maxamed bin Salman iyo Saudiga ka qaado ma dhacayso sababtan waxay tahay danta dawladda Mareykanku ay boqortooyada Saudi Carabiya ku haystaan ayaa aad uga weyn waxyaabahaas oo dhan hawshii tagtay tallaabooyin inay qaadaan qowda maqashi waxna haw qabannina caalamka lagu tusayo reexa shuqji lagu qancinayo haweenaydiisi lagu qancinayo turkiga lagu sii jeedinayo waxyaabahaasi waa wax dhici kara in ay yimaadaan laakiin ha ka yaabin midda aad filanayso ama dad badani ay filanayeen ee ah tallaabo sharciga waafaqsan ama Ilhan Cumar ku baaqaysay ama xubnaha kale dimuqraadi uu ku baaqayeen dad badani say sheegayaan lama filayo in boqortooyada Saudi Carabiya tallaabo noocaas ah marna laga qaado wax la sugayana ma ah tan iyo kulanti dambe oo baahda dunida 24 idin leh nabadgelyo